wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta barnaamijka meeshaan ay ku qabatay. Waxaan u malaynayaa barnaamij baa bulshada reer Galmudug ay baahi weyn u qabto, loona baahnaa xilligiisina ku soo aado waaye. Wasaaradda dhiggeeda ah ee dib u heshiisiinta iyo federaalka waxay qayb ka tahay brogaraamyada wasaaraddu waddo. Waxaan rabnaa inaan meeshaan waxaa ku qoran barnaamijka la yidhaah dhab heshiisiinta. Inta badan waxaan u malaynaa intiina waxaad maqashiin dib u heshiisiin oo waqti dheer laga yaabay inay qaadatay dhegihiin una maqlaan. Laakiin barnaamijka qaran ee dhab u heshiisiintu hal aayadoo qur-aan oo meesha ku qoranaa soo koobee oo leh dad ma bedelo dhaqankooda ilaa ay inallaaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaahay qoobna ma bedelo ilaa ayaga ay nafahooda bedelaan. Annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay bulshada reer Galmudug oo intooda badan lagu tiriyo inay dad markii la fiiriyo dadka kale ay violenceska iyo ay u badan yihiin, inaan bal nafaheenna ka bilowno, inaan noqonno dad nabadda ka shaqeeyo. Waxaa la yidhaah qofkii nabaddarrada ka shaqeeyo nabadna waa ka shaqeyn karaa. Marka inaan nabad ka shaqeyno oo nabad ku baaqno, dib u heshiisiintu waa in nabad lagu wada noolaado. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimka oo Boqor Muuse oo Hormuudka ka yahana aad ay ugu mahadsan yihiin inay daadejiyaan barnaamijka. Ka wasaarad ahaan wasaaradda dib u heshiisiinta iyo federaalka ee dowlad goboleedka Galmudugna waxaan diyaar u nahay inaan barnaamijka meelaha loo baahdo aan gaarsiino haddii aan la idmo, annagoo kaashanayna dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradaha ay khusayso iyo qof kastoo shaqa iyo kule haddii aan la idmo. Waana mahadsantihiin soo dhawaada.